لك سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمّا سوماليوين ملو الباجوكتان أدياد بان إني سلام يا مقعيقو ومحمد أمين بره ولا ليال سبير كادو جدا وهو سوماليد وأيي سوماليد يعيال أيي وطاي أو دحميسان أو بوش كجرو عيال كادو جدا هو يضو دو وحال حيري سيد حسنا كهوري وحيكو حيران تا قبل كجبلي مغالا متغانا سومالي لان عيال كو وحي دقين حافظ كتالو مغالا هرقيزة اللي يراهو بقول إيو كونتون ooyada la xiray waxa loo xiray deen ku gooday lacag deen ah ama hagbad ama ayuuto qofba si uu yaqaano lacagtaas ay aruurin jirtay 25,700 oo dollar ayaa ku gooday oo ku luntay lacagta waxa iska lahaa 11 qofba iska lahay uma ina naxariisan maamada waxa la xiray iyadoo umul ah ciyaalka yaryar ee haysta 3 sano ma ina arkin sidaa darteed ciyaalkii bushkaas ay ku nool yihiin dariska wuxuu u keenay ayay cunto u ah dariska waxay u keenaan ayay cunaan dadkaasi ehel meesha ku ma joogo dadka ehelkooda meesha ma joogo waa hooyada hortiina ka muuqato ayeeyo Khadiijo Cige Jaamac Naaleeye oo ah hooyada dhashay gabadha xiran ama maamada xiran ayaa xanuunsan shalay ayay ahayd markaan u dirnay tiimkeenna qayb ka mid ah waa kuwa la fadhiya aad arkaysaan waa Ugbaad Cabdisalaan Cabdiraxmaan iyo Quraysh oo u tagay runtii waxay arkeen ayeeyada mataqaanaa maama Khadiijo inay xanuunsan tahay hadda inayna hadlay iminka inay la hadlayna waxay joogaan isbitaalka ku yaala Hargeysa maamada waan soo dhigi doonaa sawirkeeda alxamdulillaah ciyaalku waa laga soo saaray guriga iyo bushka ay deganaayeen guriga aad arkaysan ayay degan yihiin walow ay waliba wax qabyo ay ka yihiin laakiin hooyadii dhashay oo ah Nuuro aw Maxamed aw Cali Xildiid weli waxay ku jirtaa xabsigii gabiley walaalayaal dadka Soomaaliyeed dadka samaha jecel dadka naxariista badan waxaan leeyahay la baxa sadaqada la baxa ee lambarada aanaan idin soo diri doonaa akoonkiyada iyo lambarada lacagta lagu dirayaa lagti aan garab istaagno walaalkeenna 3 sano xabsiga kusoo aan ka bixinno deynta lacaga waa la aruuriyey laakiin weli lacagaha kuma joogaan sidaa darteed walaalaha xeerka jecelo waxaan leeyahay lambarada aan idin soo diri doono la xiriira mataqaana hadduu la yiraahdo aan nala hadlo أنا لا يقيب لك ولاليان آخر إن شاء الله تعالى أدانا نوي سلطان غالي أدانا نوي سلطان أدانا كامل اللي سؤال سعيدين إله نوي عدك لو سعيدين فكرة مجران هذا ما تنتين ولاليان شيشة قرية فافية يرسي قف والبقو وانا قد إن شاء الله تعالى